waxaan halkan soo fariistay in aanu ka hadalno saxufiyiin lagu xilxiray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool 26kii bishan dhamaadka ah ilaa 30kii bishan December 2022 oo maanta 30 ah. Waxaanu ka xunnahay urur soolsha ahaan aadna u cambaareynayna xaliga lagula kacay saddexda wariye ee kala ah Cabdi Fataax Maxamed Cabdi, Khadar Hilaac iyo Xamse Darwiish, kuwaas oo Abtaax lagu xidhay 26kii bishan saldhigga dhexe ee magaalada Laascaanood ee booliiska, halka labada wariye ee kalena shalay fiidkii lagu xidhay oo 30kii bisha ku beegnayd isla saldhigga booliiska magaalada Laascaanood. Waxaanu aad u cambaareynaynaa xarigaas oo aan haba yaraatee sifo sharciya loo marin, isla markaana wax waaran maxkamadeed oo lagu soo qabtay aanay jirin. Cid ka dacwootay oo maxkamad dacwad uga gudbisayna aanay jirin. Sidaynu ognahay, dastuurka Soomaaliland waxa uu damaanad qaadayaa xorriyadda hadalka, waxa uu dhowrayaa xuquuqda xorriyadda qowlka, sidoo kale xeerka ansaxa ee saxaafadda Soomaaliland ee 27/2004, waxa uu damaanad qaadayaa isaguna in aan saxufiga la iska xiri karin waaran la'aan, isla markaana saxufiga kiiskiisu uu yahay madani oo isaga oo dibadda jooga laga dacwoon karo wixii dembi uu leeyahayna ay maxkamaddu go'aamin karto laguna qaadi karo. Laakiin waxaanu ka xunnahay walaac weyn aanu ka muujinaynaa in ay soo noqnoqoto arrinta ah in wariyaha la iska eriyado, la beegsado, sida loo sheegay ee ay soo tabiyeen wariyaasha gobolka ku sugan iyo wakiilka ururka saxufiinta Soomaaliland ee Soolja u jooga gobolka Sool. Wariyaashaas waxaa xaliga lagu xidhay amarkiisa bixiyey bara saabka gobolka Sool, kaasoo xiriir badan aanu la samaynay, isla markaana wax jawaaba aanu ka weynay. Waxaa aanu ka digaynaa mar walba in saxufiyiinta lagu xidho sifa sharciga ka baxsan. Wariyaashaasi waxay baahiyeen, oo ka hawlgala warbaahinta Hol Media, waxay baahiyeen aragti ay ka ururiyeen dadka reer Laascaanood. Waa la dhibsan karaa ama aragti ha noqdo ama war ha noqdo, waxa wariyuhu baahiyey cid baa dhibsan karta. Cidda dhibsanaysa waxay sharci u leedahay, xaq u leedahay inay uga dacwooto hay-adaha sharciga iyadoo u maraysa nidaamka sharciga ah ee dalka ka jira. Laakiin dowlad baynu nahay, Jamhuuriyadda Soomaaliland 30 sano jirta, sharci iyo shuruucba way leedahay. Ii qabta iyo ii xidha waxaan u aragnaa inaanay saxaafadana dan u ahayn, dowladana dan u ahayn, shacabkana dan u ahayn. Wariyaasha la xidhay keligood maaha, laakiin waxaa nala sheegay in dad kale oo shacab oo kuwii aragtida ay ka ururiyeen qaarkood ay xidhan yihiin iyaguna. Saddexda wariye ee lagu xidhay Laascaanood waxay tirada wariyaasha sanadkan dhammaaday ee maanta ay ugu dambeyso la xidhay ee Soomaaliland lagu xidhay ka dhigaysaa 24 wariye iyo hal wariye oo aan isaga la xidhin laakiin nabarro loo geystay oo weliba gabadh ahay. 25 wariye ayaa tacadiyo ay soo gaareen Soomaaliland, kusoo gaareen sanadkan dhammaaday ee 2022, laga soo bilaabo Buurame, Wajaale, Gabiilay, Hargeysa, Burco, Berbera, Sool oo Laascaanood ah iyo Sanaag oo Arigaaba. Intaasba wariyaal baa si sharci darro loogu xidhay sanadkan dhammaaday ee 2022. 24 wariye ee la xidhay, laba wariye oo kaliya ayaa waaran maxkamadda lagu qabtay. In alla inta kale booliiska ayaa suuqa ka qabqabtay ama iyagoo shaqadoodii ku guda jira qabtay. Taasina waxay ka hor imaneysaa nidaamkii iyo shuruucdii aynu dhiganay. Dastuurka Soomaaliland bay ka hor imaneysaa, xeerka saxaafadda aan saxaaba ay ka hor imaneysaa, shuruucda caalamiga ah ee xorriyadda qowlka ayay ka hor imaneysaa, nidaamka dimuqraadiyadda ee Soomaaliland ka hirgalay ee aynu ku faano ayay ka hor imaneysaa. Waxaanu dowladda ugu baaqaynaa Soolshaahan in la joojiyo tacadiyada ka dhanka ah saxaafadda, xadhigga sharci darrada ah ee aan loo marin sifihii sharciga ahaa, iyo caburinta lagu hayo wariyaasha oo ay jirdilka iyo agajugleyntu ka mid yihiin. Waxaanu ku baaqaynaa in la joojiyo. Waxaanu soo jeedinaynaa in dalkani sharci ayuu sharci ku yahay, dowladdu sharci ayay sharci ku tahay, mas-uulku sharci ayuu sharci ku yahay, wariyuhuna sharci ayuu wariye ku yahay.
إن شرعي قال لي صدق لو قدق ما وقفك مسؤولك هديه وطبع شقبه ما عبا شقبه أما وقالت ترسنيه وريه معها قف آن قلدامي كارين وقلدامي كارا صحافته وقلدامي كارتا هو ابن آدم لكن قد يكون قلدان تاوحا واجب أه إن أي شرعي أي مدحة كتهاي أي كدقانته